munaasibadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay Sheikh Ali Abdirahman Ali Mukulli oo muddo bil ah magaalada Burco ka waday daaweynta dadka la dhibaataysnaa xanuunada jinka, sixirka iyo isha waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi maamulka gobolka Togdheer ee degmada Burco Cuqaal Salaadiin wax garad haween iyo waliba dadkii Alleeshimbirka uga dhigay Sheikh Ali Abdirahman Ali Mukulli munaasibadaas oo maqaamkeedu sareeyay ayaa ugu horeynba waxa ka hadlay Cuqaashi Salaadiintii iyo wax garadkii kala duwanaa ay ka soo qayb galay xafladdaasi iyagoona u mahadnaqay Sheikh Ali Abdirahman Ali Mukulli Rabbana wahdi wa jiruhu soo dhawiyeen way ka faa'iideen dad badan baa ku hubsaday insha Allah ta'ala aniga waxaan idinla hadlayaa inaan ka dhow sameeyay ka xanuunsanayay wadaad kasta waan u geeyay dhaqtar kasta waan u geeyay dabeeto waxba wax ka hadlay wax kasta waan ugu akhriyay maalin dhow waan u geeyay inkii saxad buu noqday waxaasu insha Allah ta'ala wixii uu ka saaray ee dhammaan gobolka Togdheer inaan waa ku soo gudteena waa ku diraynaa gobolka Sanaag baan ku soo gudteena laakiin waxaan ka codsanaynaa inaad si degdeg ah noogu soo noqoto daraadeed dadka ma ka mahad sheeganaya oo maartay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala bisababii caafimaad xaqiisu ka imaada biidillaahay buu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala gacmiisu ku jiraa waxa halka yaalo maartay biyaadan haya ma jiraan laakiin Allah subxaanahu wa ta'aala qofku ilaahameeyo waxa uu doono u soo mariyaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma hadda awalan ilaahay baa iskale subxaanahu wa ta'aala saad daraadeed ilaahay sheekh subxaanahu wa ta'aala wax laga yaabaa in gobol ka warrami doono halkaan ku dheeraan maayo waxaan kuuri quraanka iyo waxa kuuri sunnaha nabiga ayuu ninkaas wax ku daweeyaa aakhira ayaa adduunka la jooga waya jug maraaray inaad noo soo noqotaa waxaan leeyahay sheekhu waa macdankii dhulka ilaahay buu siiyey weeyaan dad badan baa ilaahay ku anfacay dad yoogii ku caafimaaday daaweynta Sheikh Cali Abdirahmaan Mukulli oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xanuunadii kala duwanaa ee hayay isla markaasina sheegay inuu Alle caafimaad ka siiyay Sheikh Cali Abdirahmaan Mukulli halkan waxaan ka sheegayaa inaan ahay dadkii uu sheekhu daweeyay ee Ilaahay ugu soo dhiibay aan ahay oo layga soo guray sixir sixirkaana gurigeyga laga soo guray oo in badan bukay waxaan ahaa dhibanayaashii ka mid ahaa ee xanuunsan jiray waxaan ku jiray cilaashkiisa muddo 17 cishaa waan caafimaaday sixir baa layga soo guray waa ladanahay muddo 4 bilood ah maan kicin oo meel baan jiifay ilmo yaroon dhalana wuu xanuunsanayay alxamdulilah waan ladanahay waxaan kala kulmay shiikha naxariis badan wanaag badan shaqaale dabacsan inta laynta goor la bedelay ma aqoonin gacanta laynta goor la bedelay ma aqoonin waxaan ku riin badan badan baan xanuunsanayay haddaan xanuunsanayay wuxuu sheekha sixir buu iga soo guray gurigaygu ka soo guray wax lacago ay igu xidhay ma jirto wuxuu maxay ahayda mas-uul uu igu xidhay ma jirto waxaan ku ri sheekha aad baan ugu shukrinaqayaa wada waan tagay iraasho waa igu sheegaa waxna igama soo guro alxamdulillaah rabbil caalamiin sheekha barakeysan ayuu ilaahay noo keenay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer maxamed nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada burco maxamed xoday oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay sheekha gobol ahaan iyo degmo ahaan si mugla baan soo dhaweynay caawada si mugla iyo miisaan labaan u sii aanbixinaynaa waxaanu ka markhaati kacaynaa ummadda fara badan halkaa isugu timi waxaanu ka markhaati kacaynaa ummad badan ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga soo dhigay la oran karo waa shimbir ilaahay
usoo diray magaalada burco ee gobolka tabdheer waxaan leenahay jazaakumullahu khayran sheekh ilaahay khayr ha ku siiyo waan ku mahadcelinaynaa ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ixsaankii aad samaysay iyo wanaaggii aad u samaysay dadka muslimiinta ee dhiban Sheikh Ali Abdirahman Ali Mukulli oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadyowii kala duwanaa ee la shaqeynayay intii uu ku sugnaa magaalada Burco. Magaalada Burco waa magaalo taariikhi ah. Qalbiga waxa ka go'ay bil xaqiiqda marka la sheego sida qalbiga furan sida isoo wareysay sida ay jacaylshiin sida ma garanaysaa waxa uu u yahay igu dhagan ugu sheegay dhammaan aadaan iga mahadcelinaya qofkan qof muslimaa kurbaysan kurbada ka fayda oo ilaahay sabab uga dhigaan kurbada adduunya mida aqro ilaahay ka fayda uu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan rajaynayaa dad badan oo isugaaya inaan u tago soo sugatiyo sidaad ii soo dhabaysay si ka badanna waa filayaa inay ii soo dhabayn doontaan waxaan rajaynayaa magaalada dabcad baa iga siiyey ama jagaal iga siiyey waxaase rajaynayaa ilaahay wadankiisa gobolada aan deganahay mid ka mid a inuu noqon doono gobolada tubdheer gaar ahaan magaalada burco ayaan le cabdullaahi jaamac warbaahinta caalamiga s b c magaalada burco shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa daarasalaam bank haddaba si aad u isticmaasho abka bayc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga bayc